degmada sheekh marka taariikh ahaan la eego waa degmo fac weyn waana waxay ka mid tahay gobollada dalka jamhuuriyadda Soomaaliland degmooyinkiisa kala duwan degmooyinka ugu faca dheer haddaba bal aan isweydiino sheekh siday ku aasaasantay sheekh waxa weeyaan markay tusaale ahaan aasaaskeeda ka nimaadno halkay ku taallaa sheekh waxay ku taallaa buuraleyda gobolka saaxil ee dhinaca koonfureed sida ay haddaba sheekh ku aasaasantay gaar ahaanna marka aanu ka eegno bilowgii aasaaska degmada sheekh oo ka bilaabantay xaafadda la yidhaahdo dariiqada waxaanu wax ka weydiinay guddoomiye ku-xigeenka ama maayar ku-xigeenka degmada sheekh cabdi cartan xaaji abbakar bal inuu taariikh kooban naga siiyo sida ay ku bilaabantay dariiqadu بسم الله الرحمن الرحيم انا ضغط مال سنتين مركوري ورياشة دقمد الشيخ ورطة مركة نراها انه قبل كالساحل بيكا ترسانت هاي بورو ليدا سلسل دي قلس بيكو تالا وحايكا كوبان تهي واساقالي لاتن تولو ايريا دي كفر لدا وكون يليح بقلو كيلومتر اسكويرا بدا وحايكا سريسا كون يشان بقلو متر اما شان كنو فيت وحاي waxay marka la yiraahdo cimiladeedu waxay ugu kulushahay xilliga roobaadka ama guga iyo dayrta waa 24 degree centigrade up to 30 intaasay ka soo cimiladu imika yara kululaato sidii hore ay ka yara kulushahay cimiladii rasmiga intaasay ahayd populationka magaalada ku nool iyo hareeraheeda waxaan ku qiyaasnaa 12,000 oo qof magaalada iyo beeraleyda ku hareeraysan degmada oo dhan marka la yidhaahdo maca tuulooyinkeedana waxa weeye 40,000 oo qof lixiyo soddon bay ahayd laakiin imika maalmiigu berigii aanu bilownay laakiin imika 40,000 oo qof ayaa noogu qiyaasan sida tirakoobku noo yahay waxaanu joognaa sheekh aadan ama sayid aadan ayaanu joognaa oo bilaabay ama ni aasaaska u ahaa sheekh oo dariiqada ku yaalla qudbigiisu ka yahay sheekhaasi wuxuu yimi markii 1884 partition of africa markii la qaybsanayay culimadii laga soo horreysiiyey wadamadii islaamka ahaa loo kala diray ayuu ka mid ahaa suudaan iyo waa loo kala diray wadamada islaamka isaga wadan somaliland ayaa isaga loo soo diray ingiriiska ka hor weeyey si aanu ingiriisku dadka u gaalaysiin ama gumaystayaashu aanay dadka maaragta aanay gobolgaalsiin waayey ma ku wax ku soo bartay isagoo yar uu tagay sheekhu dabeedna wuxuu ka yimi isagoo xilligaas u ka yimi isagoo kasoo degay waliba media xiis culimadii halkaas joogtay ama wadaadadii halkaas joogay reeraha halkaa degani iyagoo dabeedna wada ayay keeneen halkan ayay halkan deegaanka halkan keeneen deegaanka wuxuu doonayay sheekhu isaga u calaamadsanayd meeshu degayo calaamadda xaggaas u kala yimi wuxuu ka horreeyey meesha xaaxi la yidhaaha xaaxi buu ka horreeyey xaaxi markuu degay ee roobkii ugu horreeyay ku helay ayuu yidhi maaha meeshii aan anigu halkani positionkaygii maaha wuxuu doonayay meel roobku markuu helo waxna halkani ka dhaadhacano waxay galeen rirsiga waxna halkan ay maraano fog dheer bay maraano indian oceanka halkaa ka galaan halkaa dabeedna xaaxibu ka soo guuray dabeedna halkan u yimi sidaasu dabeedna ayuu ku aasaasay oo ay isugu timay dadkoo dhan waxaa la aliyaxi doonayay inuu diinta inay bartaan ama dadku iyagu berigaa u yimi waxa weeye ma jirin sida loo kala xoog weyahay loo kala noola ninka diinta baray ee dadka ee ka dhigay fardihii iyo lagu dagaalamayay iyo in lakala xoog weynaado waa sheekha weyn halkaasaa dabeedna la isugu yimi sidaasaa lagu degay waa sheekha taariikhda la weeyey magaalada way ka horreysay marka magaalada isagu aasaaskeedu halkaasu ahaa magaalada markaasay sheekhna mar dambe bilaabi doontaa haddii la yidhaahdo ingiriisku ugu yimi dabeedna isagoo halkan sheekh iyo culimadiisu degan tahay dowladda ingiriisku buugga haddii la yidhaahdo Richard Berta buuggu qoray wuxuu sheegayaa markuu waddanka soo maray law and order meeshu ku arkay oo keliya inay dariiqada ahayd meel nidaam iyo kala dambeyn leh dabeedna ingiriisku markuu yimi gurigii ugu horreeyey waynoo tegi doonaa imika wuu dusan yahay oo bilaman la odhan jiray oonu soosbarigii siinay ashcari baanu siinay laguna naxariiste inuu iskuulka halka ka dhisto maxadu ka dhiso dabeedna gurigii waxbaa kasii taagnaaye laakiin markuu dhulka lasimu doonay inuu dhiso ayaa shacabi lahaa u naxariistay tc ay timi
guriga sidii buu ku baabaasan yahay aan gurigaasa ingiriiska ugu horeeyay guri uu sheekh ka dhiso isagoo uga jeeda way xadkii dariiqada ayuu guriga inuu ku dhawaado dariiqada maadaama meesha loo aan order u jiro ayuu guriga uu reyalkaas sheekhu uu ka taagtay ingiriiska aan dariiqada dabeedna wuxuu sameeyay suunkeedii kaabadu u dhigay sharciga uu sameeyay sida Vatican oo kale inaan cashuur iyo laga qaadin dawladda aanay shaqo ku lahayn la soo faragelin dhulkeeda aan la bixin iyada haddii wax la weydiisanayo la weydiisto sidaasuu ingiriiska ugu sameeyay sharciga ku leedahay dawlad kastoo timaadaana sidaas aan u faragelin ilaa dawladdii afweyne ayaa soo faragelin jirin oo guriheeda lama bixiyo cashuur lagama qaado siyaasadda loo taaban ilaa dawladda nimanka jirta waa siyaasadda nidaamkeedu waa sida waayo waxa weeye guriye iyadu meheradana ma laha waa meherado waa ka mamnuuc maqaaxi lagama furo wax laguma iibiyo guriyaheedu kira maaha guri haddaad doonaysay imika xagaabax oo kale hadday guri magaalada ka waayaan guri halkan dariiqada soo galaan ma bixiyaan waxba lagama cashuur lagama qaado bilaash buu ku gelaya waa siyaasadan cashuurtana iyadana aan meheradaha odayaasha culimadii halkani meherado fara badan bay lahaayeen magaalada meheradahoodu waa magaalada dukaamadoodu iyo magaalada ay ka samaysteen halkana waxa weeye waa residential area sheekhaas markaas sidaas uu ku yimi sidaasuu diinta dadka ku baray sidaasay dabeedna ay ku noqotay magaalada sheekh wuu la deganaa ingiriisku ingiriisku isagoo iyagunba wax weydiin jiray culimada halkan ma ahayn culimo xag jira may ahayn iskuullada aad arkaysa iyagaa bixiyey sekondariga aynu arkayno iyo dugsigaa dhexaynu arkayno waa culimadii bixisay iskuulkii ugu horreeyay markii la diiday jaamacadda makareeri ayuu doonay ingiriisku inuu halkan ka sameeyo culimadii soomaaliland oo dhabaddii dibriga oo yidhi waana la gaalaynaya kaamirkii la diiday laakiin wixii dambe culimadan ay gaar u noqotayna iyagu inay bixiyaan iskuulladan inay culimadii kale iska daayaan berigaas xaaji maxamed cabdikariin halka loo ku aasan yahay waa ninka keliya culimadan asari ahaa jaamacatul asar beriga oo ka soo baxay xaaji xasan baa isaguna halkan ku jira xasan xaaji axmed isaguna culimada ninka xafidal qur-aan buu ahaa xafidal qur-aan ilaahnu isaguna ku aasan yahay xaaji maxamed jirda waa halkan ka muuqda xaaji abakar waa wogeeba halkan ka muuqda oo sheekha uga dambeeyey sheekhnimada sheekhii dariiqada sheekhnimada xaaji abakar baan ku xigay sheekhu markuu xisaabtay waa culimada taariikhda alle bay ahaayeen sidaa ma garanaysa iyaguna diinta saasay dabeedna magaaladu markii dambe ayay ku asaasatay sekondariga iyagaa bixiyey wadada aynu dhex marayno xeradaynu dhex marno xaaji maxamed jirdaan lahaa xerada la dhex maro xaajigaasa lahaa isagaa wadadaa baneeyey markii iskuulka ay iskuulka markii markay iskuulkaa bixiyeen buu wadadaana uu xeradiisa ka dhex saaray marka sidaasuu ku yimi taariikhdu saasay